سند گرده صدح هذا کسو ورگه تی حسب سیاست که حیز ایا لوگه دبال دیگه یا مقاله مقدسه ورکاسی و حم مقاله مقدسه نوگه صادر تی وریه هنر نمعو محمد بشیر مناسبه دن لوگه دبال دیگه سند گرده صدح هذا کسو ورگه تی اساس که حسب گیس به هیسی گیس بدال دون کسو مالیه ده حیز ولگو قبته مقاله مقدسه یا و حک قب جلی حلبانه کترسن دولت در ده حیز سیاسی رو عدا یا دنیاره کسو عده قبها کل دو نیبلشده سو مالیه gudoomiyaha xisbiga siyaasadeedka saddex sano jirsaday ee xis abdullahi ciilmooge oo ugu horeen ka hadlay waxyaabihii ka hirgalay hadafyadii loo aasaasay xisbiga ayaa dhaliilay hab siyaasadeedka qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira haweeyey maanta ito waxaa laga yaabaa in muxuu ahaay qof soomaali ah maamul goboleed laga soo takiilo ama lagu xiro xildhibaan dowladda dhexe mas-uuliyad baa ka saaran dalku waa hal dal waa inay tiraahdaa maya waxyaalaha waxay ka mid tahay qofka soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu mudaaharaado ama sayla ha joogo ama rasgimooni ha joogo ama ras casayr uu mudaaharaadi karo faker gudiyi karo qodobka 18aad baa u ogolay dastuurka qaranka dastuurka maamulada waxaa ka weyn dastuurka federaalka meel walba waxay leedahay marjic bay leedahay dastuurka federaalka ka weyn marka waa inaad ogaataan waxyaalaha ugu muhiimsan inay tahay laga barto xisbi waa muwaadinka oo loo tababaro oo loo sheego xuquuqda uu leeyahay intaas waa intaa inaan kale rabo inaan ku daro waxa weeye anigoo lixda qaaradoodba xisbiga hays ee jooga aan sidanada fursad u helin maanta meesha qaaliga ah inay nagala qayb qataan xafladan xisbiga hays meel kasta uu joogo soomaaliya dibad lixda qaaradoodba waxaan idin leenahay hambalyo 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 xildhibaan hore maxamed cabdi yuusuf oo isna hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ugu baaqay xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira inay u midoobaan horumarinta siyaasadda guud ee dalka si looga xoroobo gumeysi uu sheegay inuu dalku ku jiro inaynu dib ugu laabanaa axsaabtii dalku soo maray kuwii gobonadoonka ahaa oo midnimada iyo sharafta ummadda ka shaqaynayay iyo kuwii isticmaalka la shaqaynayay iyo qabyaaladii qurur ku shaqaynayay inaynu kala baranno weeye sidaa daraaddeed in laga leexdo kuwii xumaa oo dhibaatada keenay oo dalka burburiyey oo qurur ka baabaashay oo mataqaanaayay in laga leexdo loona leexdo kuwii gobonimada iyo midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed ka soo shaqeeyay saldhigii ugu weynaa oo axsaabtii gobonadoonka s o m xisbiga s o m bu ahaa oo shanta soomaaliya hofsaadka ah iyoa marka waxa weeye mabda'aas in la qaato oo nuxurka lagu shaqeeyo oo dib loogu laabto xilligii gobonimo doonka waxa weeye maanta dowladna waa leenahay dowladna malihi wey macnaheed magacii dowladda waa haysanaa calankii waa wadanaa shirarka waa tagnaa unaamesha waa tagnaa laakiin nuxurkii dowladnimadu waa naga maqan yahay gumaysi baa inuu gacan ugu jiriyaa in dalka laga xoreeyo gumaysiga fargelinta shisheeye in loo halgabo wey axsaabta hadda jirtaanay taa u midoobaan wey xildhibaan sakariye maxamuud xaaji oo isna hambalyo u diray xisbiga xiis ayaa u soo jeediyay xisbiyada dalka ka jira inay mideeyaan siyaasadooda guud waxaan rajaynayaa xisbiga xiis arrintaa inuu ku guulaysto xisbiyo badan baa hadda dalka ka soo socda qaarna waa dhisan yihiin anugu waxaan madax ka ahay xisbi la yidhaahdo darsoor taal baan nahay annaga iyo xiis iyo madaxdiisuba waxaanu nahay iskuujeedaannahay kuwo kaloo tiro badanna waa jiraan laakiin insha allahu tacaala aakhirka waxaan rajaynaynaa inaysan naga noqon xisbiyadii lixdan iyo siddeeddii oo siddeetan iyo saddexda xisbi ahayd oo jifooyinka ahayd intaanu isku wada darsanno laba ama saddex xisbi ay dalka usoo hartaa intaba mideeyo kulligeed laba ama saddex haddii kale waa jugjug meeshaada joog wey haddii baaluhu iska bataano dadku wadaadaa nin walba ninka qabiilkiisa uu yaraan buu booteynayaa halkaasna dowlad wanaag iyo dowladnimo ka iman mayso نمعة محمد بشير أرتيان مقالة مقدشو